bismillaahir raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawad ayaa ku soo dhawaada warka africa table t v xaruntiisa dhexe ee jowhar anigoo cabdiraxmaan wadani ayaa idinla socodsiin doona haddii ee buweynuu raali ka noqdo qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowlad wax lagu taageerayo dowladda soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya dagaal u dhexeeyaha al-shabaab iyo ciidamo caddaan ah islamarkaana aan la garanayn dalka ay ka socdaan oo kuwada dagaalamay deegaan ka tirsan degmada jilib ee gobolka jubbada hoose madaxweynaha maamulka galmudugga axmed ducaale geeli xaaf oo maanta gaaray degmada cabudwaa xuduuqoyga gobolka galgaduud ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya xasan cali qeere oo sheegay in muddo sannadkii lix bilood ay ku bixin doonaan lacagaha deynta ee lagu leeyahay dowladda soomaaliya tartamada kala duwan ee idaacadda city f m oo weli si habsami leh kaga soconaya iyadoona ay noqdeen tartamada kuwaxiisa gaara xambaarsan qodobadaas wixii ku soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garowa warka africa cable t v oo faahfaahsan